asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu wacanuu wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tibinteenna wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan hagga miidiya qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeedo xasan sheekh maxamuud oo ku sii xoogaysanaya degmooyin ka tirsan gobolka banaadir tan iyo markii uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir xogtii ugu dambaysay xaalad dagaal oo gacanka hadal u dhow oo ka jirta qaybo ka mida filla soomaaliya iyo xasan sheekh maxamuud oo ka mashquulay xalinta dadka isaga la shaqaynaya madaxweynaha somaalilan oo ku dhawaaqay in hooyadii ay si weyn ugu canaanatay guud ahaan cakirnaanta siyaasadeed ee ka jirta somaalilan xilli mucaaradkuna <muchos> ay qorsheeyeen in ay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo ay ku cadaadinayaan muuse biixi cabdi rooble oo mar kale saaxada siyaasadda ku soo laabtay kulamo xasaasi ahna ka bilaabay magaalada muqdisho ciidamadii soomaaliya loogu tababarayay dalka eritriya oo mar kale murugo xooggan ay soo wajahday waalidiintooda sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xogta ku saabsan dhaqaaqyada ka dhanka ah xasan sheekh maxamuud iyo xilligan waxaa ku soo beegay nagu soo biir subscribedhe gambaleelka fro like shere iyo ayrta commentiga in fikirkaaga aad inogu reebto ha naga ilaabin horaan haddi aad nala joogta waad ku maadsantahay lajoogitaankaaga lygdhe muuqaalka garuubyada whatsapka iyo facebook inaad kusii sheer garayso ayaankaa rajeynayaa waa maalinimo jimco ah taariikhduna waxa ay ku beegan tahay sagaalka bisha sebtembar sanadka labada kun iyo labaiyo labaatank waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnay magaalada muqdisho meelo badan oo ka mid a waxaa lagu dareemayaa xaalad ka dhana xasan sheekh maxamuud oo ciidan islamarkaana hub uruursi ayay bilaabeen qaar ka mid a dadka ka soo jeeda beel degta magaalada muqdisho shirar kala duwan oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa fashil kusoo dhammaaday waxaana ciidamo u badan kuwo militari ah lagu arkayaa degmooyinka yaaqshiid iyo ya kaaraan iyadoo beesha galmaax oo ka mid ah beelaha soomaaliyeed ee dega magaalada muqdisho si weyn ay uga carootay in la dhaafiyo kursiga maamulka gobolka banaadir gudoomiyihiisa xogtu waxay intaasi ku daraysaa in xilligan xasan sheekh maxamuud uu isku dayayo inuu xaliyo fursad kasta oo xilligan uu ku xalin karo beeshan iyo tabashadeeda hasea haatee kulamo arrintan lagu xalin lahaa ayaa fashil ku soo dhammaaday taliyihii hore ee ciidanka e, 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 militariga qaybta ka ahaa cismaan xaad oo le iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa la warinayaa inuu diiday gebi ahaanba wada hadallada io waanwaanta uga imaanaysa dhinaca xasan sheekh maxamuud waxaana sidoo kale baraha bulshada si weyn looga dareemayaa sida xasan sheekh maxamuud ay uga xun yihiin dadka beeshan ka soo jeeda xasan ayaan la ogeen inuu ka jawaabi doono arintan iyo nkale iyadoona dadka qaar ay kula taliyeen xasan sheekh maxamuud haddii uusan iska xalin arrintan in beelo kale oo hor leh ay kacdoon ku samayn doonaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ku dhawaaqay in hooyadii ay si kulul uga canaanatay xaaladda cakiran ee somalilan ay wajahayso madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa sheegay in hooyadihi ay ka carowtay muranka siyaasadeed ee ka, -ka taagan somalilan gaar ahaan arrimaha doorashada iyo dagaalka kala -da dhexeeya xisbiyada mucaaradka madaxweynaha ayaa sheegay in hooyadii ay ku canaanatay arrimahaasi islamarkaana ay ku tidrhi war miyaadad nin weyn ahayn oo xishoonaya oo wax isku falaya ahayn wargabar kastaa oo halkan iigu timaada waxay ileedahay xalay waannu daawanaynay wuu ilxumaa oo wuu xanaaqsanaa war xishoodo haddaad hadlayso aqallada ka dhex hadline oo dadka hortooda hortaagnaaw raggu geed buu ka hadlaaye isaga joog caydan aad maalin walba isku tabinaysaan ayay tiri tani ayaa muujinaysa in cadaadas dhinacyo kala duwan ah la saarayo iminka madaxweyne muuse biixi si uuga tanaasulo qorshihiisa ku aadan in mudkorarsi uu samaysto siina hogaamiyo somalilan cabdiraxmaan ciro oo ah musharax madaxweyne xisbiga waddani faysal cali waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga ucid ayaa waxay dhowr jeer ku eedeeyeen muuse biixi cabdi inuu yahay nin doonaya inuu dumiyo somalilan isla markaana dagaal sokeeye uu cagaha u geliyo iyadoo arrintan ay tahay mid gebi ahaanba dadka reer somalilan ay ku kala qaybsan yihiin kuwa ayaa la safan muuse biixi kuwana waa ay ka soo horjeedaan haddaba mucaaradka somalilan ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ay ku cadaadinayaan muuse biixi cabdi gudoomiyaha xisbiga ucid uu warbaahinta la hadlayay ayaa sidoo kale sheegay in mucaaradka uu qorsheynayo bannaanbaxyo waaweyn iyo in ay qabtaan shir qaran oo lagu samato bixinayo xaalada cakiran ee somaalilan bisha sebteembar haddii aan laga heshiin doorashadii madaxweynaha muuse madaxweyne ma aha waxaa noo yaala miiska mudaaharaad xafiisyo la tegi maayo mudaaharaadka aan qabanayno ee madaxtooyada lagu mudaaharaadayo halka ay awooddi joogto ayaa la tusi doonaa uu yidhi waa la kala bixi doonaa haddii qhalalaasi yimaado oo midnimo imaan weydo ragga u so, sacbinaya in biixi eegga khataraha nagu wareegsan uu nagu sii hogaamiyo somalilan horay dhibaato umaysan geysan islamarkaana wuxuu tilmaamay in hadda dhibaato ay somalilan arrintan ku tahay isagoo sheegay in muuse biixi cabdi wax kastaa oo ay u sheegeen uu iska dhiga tiray islamarkaana uu u muuqdo shaqhsi danihiisa gaarka ah eeganaya walaac cusub ayaa ka soo kordhay ciidanka soomaaliyeed ee lagu tababarayo dalka eritreya tan iyo markii uu dib u qarxay dagaalka jabhadda tigrea ee dowladda etoobiya kala dhexeeya waxaa sii xoogaysanaya walaaca ay qabaan qaar ka mid ah bulshada soomaaliyeed ee ubadkooda dalkaasi weli uu ku maqan yahay waxaana xogta soo baxaysa ay tilmaamaysaa in xilligan ubadkooda ku maqan dalka eritreya ay uga cabsi qabaan in mar kale dagaalada ay ka qayb qaataan warar ay baahiyeen warbaahinta gobolka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dalka eritriya ay qayb ka yihiin dagaalka oo ay caawinayaan ciidamada ethoobiya taasna waxay keenaysaa in shaki uu galo in ciidankii soomaali lagu tababaray dalkaasi ay iyaguna noqdaan kuwo qayb ka ah dagaalka digniyn culus ayay soo saareen waalidiinta mar kale iyagoo ka codsaday xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya in arrintan uu dib u eego ballanqaadkii uu sameeyeyna uu ka dhabeeyo oo ciidamadan dib loogu soo celiyo dalkooda warar ayaa horey u, u baahiyey in xilligan ciidankan loo haysto magdhow lacageed oo dhan konton milyan oo dollar oo dawladda qadar ay bixin lahayd hase haatee ay diiday lama se oga xaalka iyo sida uu ku dambeen doono buuq xooggan ayaa ka taagan villa soomaaliya kaasi oo ku dhow in gacanka hadal uu isku beddelo kadib markii mas-uuliyiinta waax ka Masu mid a villada ay isku hayaan cidda maamulaysa halkaasi buuq horle ayaa waxa uu ka jiraa gudaha xarunta madaxtooyada soomaaliya iyadoo madaxweynaha uu wajahayo culaysyo dhinacyo kala duwan uga furan maalmo ka hor bogga rasmiga ah ee madaxtooyada ee twiirarka villa soomaaliya waxaa lagu sheergareeyey qoraal uu bogiisa gaarka ah soo dhigay musharaxii laga guulaystay ee dalka kenya railowdinga waana la fallowgareeyey isla boggaasi railowdinga iyadoo laga falowgaraynayo bogga villa soomaaliya kadibna qoraalka waa laga saaray bogga villada haddaba maxaa ka socda qaybta warfaafinta ee madaxtooyada soomaaliya sida ay sheegayaan wararka la helay xafiiska warfaafinta ee villas somaaliya waxaa ka taagan khilaaf xooggan oo salka ku haya arrimo dhowra oo laysku qabtay xiisadaasi ka dhex taagan agaasimaha cusub ee xafiiska cabdiqaadir cali dige iyo afhayeenka madaxtooyada cabdikariin kaar waxay isku hayaan dhowr waxyaabood oo xilligan qofka gacanta ku haynaya qfb qofka kale uu kula loolamayo ko arrimo dhaqaale oo ay ugu horayso sahayda safarada labo fursadaha ka soo muuqashada warbaahinta iyo saddex maamulka shaqaalaha in muddo ah afayeenka hadaladiisa laguma baahin bogga rasmiga ah ee villas somaaliya iyadoo dhanka kale khilaafkan uu hoos u dhigay qaabaynta barnaamijkii boqolka maalmood ee xasan sheekh maxamuud xafiiska uu ku sugnaa iyo waxqabadkiisa cabdiqaadir cali dige iyo cabdikariin cali kaar ayaa waxaa buuqooda soo farageliyey agaasimaha guud ee madaxtooyada xuseen sheekh maxamuud xuseen isaga oo isku dayey inuu xaliyo ismariwaaga labada afayeen ka dhex jira dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo halkudliggeeda uu ahaa soomaalii heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa iminka u muuqata in waddadaasi ay ka weecatay madaxweynahana dad badan oo isaga la shaqeeya aysan heshiis ahayn toddobaad ka hor waxaa la soo wariyey in faarax cabduqaadir iyo absheer bukhaari ay ku dhowaadeen in gacanka hadal uu dhex maro ayna isku hayaan sida loo maamulayo waxyaha ay ku kala sugan yihiin iyaga oo lagu xamanayo inay yihiin milkiilayaasha dowladda rooble ra-yisul wasaarihii hore ee soomaaliya ayaa mar kale ka soo muuqday saaxada siyaasadda wuxuuna kulamo xasaasi ah ka bilaabay muqdisho raiisul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa kulan kula qaatay muqdisho guddoomiyaha loo magacaabay gobolka banaadir sheekh yuusuf madaale arrimo dhowr ah ayayna ka wada hadleen roble ayaa sheegay in uu ku yaqaano master madaale shaqsi howlkar a islamarkaana kasoo bixi kara shaqada loo igmaday isagoo ku baaqay in la garab istaago si adeegyada bulshada uuu qabanayo uu ugu guulaysto ra-yisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada magaalada muqdisho iyadoo wararku ay tilmaamayaan in loo wado mid ka mida safaaradaha caalamka ee soomaaliya gudaan waanagaintaadtabinteea wararka soomaalida iyocaalamka هذا ميديا يتكدى أونا مقال كان ديال لسي وذاك وذاك وداك أصحاب كلمات سندين